gobolka Gabiley waxa markii ugu horeysay maanta lagaga dhawaaqay gudiga dabagalka iyo ansixinta gobolnimada Gabiley kuwaas oo ah gudi iskood isku xilqaamay isla markaana ka shaqeyn doona raadinta aqoonsiga gobolnimada Gabiley oo sanadkii 2008 Gabiley ay gobolnimo u magacowday dawladdi madaxweyne Daahir Riyale Kaahin iyadoo ilaa xilligaasina aan lagu darin xeerka gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland gudigani oo maanta xafiiskoodii koobaad ka furtay magaalada Gabiley ayaa waxa halkaasii ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Gabiley Cuqaal Salaadiin Tisharaf kale iyo haween kuwaasi oo dhammaantood soo dhaweeyay gudigani ka shaqeyn doona raadinta aqoonsiga gobolnimada Gabiley iyagoo sidoo kalena xukuumadda madaxweyne Biixi ugu baaqay in gobolka Gabiley xaqiisa uu helo xulumada Soomaaliland ugu baaqaynaa ushiguna sheegaynaa dowlad iyo shacabba in la gaaray waqtigii la garowsan lahaa xaq ahaanshaha gobolka Gabiley iyo ansixintiisa. Reer Gabiley ma raadinayaan waxayna xaq u lahayn ama dastuurku aanu tilmaamayn. Shacbi ahaan iyo guddi ahaanba hashe Alle ma doonayna waxaanan xaq u lahayn, laakiin waxaanu codsanaynaa in la garowsado gobolnimada Gabiley inay tahay mid xaq. Haddii 7 degmo waxay 6 degmo ee kalena aynu la meel nahay waxay leeyihiin baanu doonaynaa inaanu dhinacno garb ma garb baanu ku taagannahay mise gardarro 7 degmo ee 6 degmo ee kale ee eeda waxaanu doonaynaa in sharciyada ay leeyihiin naloo mariyo. Waqtigii cigaal baa la yidhaahdaa 6 gobol iyo Gabiley markaas gobolku u shishlaa horta waxa weeye xaqiiqdiyan uu gobolada wax la qaybsanayay wixii intaa ka dambeeyey dowladdii uu dabcan Daahir baa ku xigtay oo iyaduna runtii aadi ay ahay aad moodda inay waxoogaa aad busho kale ama adigu waxa weye sii qiimatirto dee waxoogaa 12 kala lagu laray tana inu maanta joognay ee dowladda fulmiyo runtii ilaa 12 sano waxa weeye dhergaynoo kalinasa iyaduna waxaa ka rajaynaynaa in kolley gobolnimada Gabiley kolbada intii xukuumadda hayso unbaa la eegaaye bal ayaa aad iyo aad hoos u eegto. Maanta ururada la furaya markay Gabiley noogu yimaadaan waxay yidhaahaan kow waxaa ka mid ah inaan gobolnimadeena ansixin doono, waxaanan u soo taagnay inta la sheegayo 2004 sano ay magaayeen Maraysa, gaar ahaan intay kor u kacday markii 1977-kii dagaalkii laga soo noqday intaaba gobolnimada Gabiley kor unbay u taagnayd. Maanta waxaan u daba joognaa oo aan gobolkii in ansixiso ka daba joognaa xukuumadda Soomaaliland, qaranka Soomaaliland, madaxweyne Muuse Biixi uu hoggaamiyo dowladda maanta joogta oo 2 goor gobolkani abaal ku leeyahay dowladda kulmiye ka dhisan oo 2 waxayna weydiisatay aanu hayanidhi maantana aan diyaar u nahay iyaan u daba fadhinaa haddii aanu isagu meel kale noo dirin dowladnimadeenna iyo shuruucaha dowladaha laga rabo adduunkao dhan baa inoo marag furaa oo yidhaahdaa wax idiga dhammiyo ma jiro wax walba waa halkiisa. Haddana waxay afka ka dhowraan waanu idi ictiraafnay dowladda iyo Soomaaliya in cid walba u ogtahay in wax walba inoo dhan yihiin waxay afka ka dhowrayaan gobol baad xaqa reer Gabiley ay doonayaan ma aha xaq dad kale, ma aha xuquuq gobollo kale dulimaad ku ah, ma aha xaq dad kale inay ku joogsadaane wixii ay xuquuq u leeyihiin bay rabaan. Ana doorinaa anagu guddi inta ismagacaawdo shacabiga reer Gabiley salaan ka dhiganaysa ay maskab ku gaadhaan tudanta guud aanu rabnaa, taasaanu taageersannahay garab taagannahay aad iyo aadna waad umaadsan. Marka waxaan cid kasta oo ay arrintaasi qusayso oo ugu horreeya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastoo arrintaas qubaysaba waxaan ugu baaqaynaa inay gobolnimada gobolka Gabiley ansixiyaan. Waxaan xuquuqda dalka ula siman baanu rabnaa wax dheeraada iyo cid kale aanu wax ka riixaynaa cid kastoo sida iyada u dhaqdhaqaaqaysana waanu soo dhaweynaynaa gobolnimad ama danay leedahay amba degmo u doodaysana xuquuqdeeduba raadsa taateedii baanu doonaynaa. Waxaan leenahay kol haddii laydiin dhaariyey qolayaasha sharcijinta kitaab qur-aan laydinku mariyey dadka lagu mariyey baa tihiin waa bal gobolka il naxariis leh ha lagu eego. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha abti waxa weeyaan ansixi baanu ku leenahay gudbi wixii adiga kugu xidhan
madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay waxa weeye waligaa allah iyaga koor joogay oo ku hiiliyay oo ku garab taagnaa ilaa sanadkii ilaa maanta war maanta hiilkaaga baahan yihiin waxa weeyaan waana waxay xaq u leeyihiin waxay xaq u leeyihiin weeye war xaqa ugu hiili baanu ku leenahay haantii annagoon isku bogayn gobolka gabiley cid kastoo damaclo gobolka gabiley maxaan ku dhahday timaada way og tahay oo way ku soo xisaabtantaa marka waxaanu leenahay hadday tahay dad iyo hadday tahay wax soo saar si kastaba gobolka gabiley waa gobol gobolnimadiisa ku kalsoon waxaad u daba fadhinaa waa tidhaahdeen xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland dee waa run cid kale ma hayso cid kale maanta maalinba cid baa joogtay oo maanta xukuumad bay noo jirtay tii shalayna siisana xukuumad bay day noo magacowday tan maanta ka doonayna inay dhammaystirtaana waa xukuumadda aad baad ugu mahadsan iminka marka somaliland la qiimeynayo markaad eegto lixda gobol gebiday waxay soo gashaa kaalinta afraad ayay soo gashaa markan la eego tirada ardayda markan la eego babilationka markan la eego sida ay gebiday tahay dhaqaalaheeda iyadu waxay ka horeysaa gobollada badankooga iyada ayaa ka horeysaa inay haddana gebiday degmo ahaato dee maaha xukuumadda somaliland xaq uguma lihi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ku codsanaynaa inuu guddi u saaro gobolka gebile soo qiimaysa looguna gudbiyo golaha sharci dejinta si goluhu waajibkiisa dastuuriga golaha xeer dejinta ee labada gole gobolkana waxa uu ku leeyahay mudanayaal u matala oo aanu ka mid nahay mudanayaasha u matala ee aanu ka midka nahay hawsha ugu weyn ee nasugasa ee bulshadanan wakiilka ka nahay oo ah mid ay xaq u leeyihiin waxaanu ballan qaadanaa inaanu saaxiibadeeda kale ee golaha wakiilada arrintaasi aanu si dhow uga codsan doono inay nagala shaqeeyaan gobollada soomaaliland xukuumaddu 4-10 bay ka dhigtay 2008 sharcigana 6 baa ku qoran cidda iswaafajinaysa waa ayay xalaalaynaysaa de waa golaha wakiilada ama 6dan ku daah oo waxan kale laal ama ku dar ama wax ka soo qaado waa waajib aad leedahay waxa looga baqayaa de waa qabyaalid nin walba tiisi yarayd buu hoosta ku socda ayuu dee hoosta ku sitaa waxa weeye 14 sannadoodba gobolka gebiley waxa uu sugayey ansixin in gobolnimadiisa la dhammaystiro ama baarlamaanka qabyaha ku ahaato ama xagga xukuumadda qabyaha ku ahaatee waxaan isleeyahay hawshaasi mar haddii wax lagu kaco rabbina aqbala u rumoobaa ilaahay idamkiidika ka dhabayn doona oo magaceeda qaadan doona waa dhammaystirantay gobiley meel ay ka dhimantahay gobolnimadeedu ma jirto ansixintana runtii waa shuruuc dowladdeennu looga baahan yahay inay dhammaystirto anaguna idinku garab taaganay runtii insha allah idinkuna isxilqaanka aad qaadeen iyo hawshaasi waa hawl muhiimadeeda leh waana la gaadhi doonaa runtii wax walbana runtii dowladdu waa ka qabatay haddana waxaa ugu dambeeyo gacanta lagu hayaa madaxtooyadii la socoto sikriya nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka